waxa isbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo la soo gaarsiiyay meedka hal askari oo ku nafwaayay dagaal beeladyo markale dib uga soo cusboonaaday deegaanka darar weyne ee gobolka Sanaag iska horimaadkan beelaysan oo shalay galinkii dambe ka bilowday deegaankaasi ayaa sababay dhimashada inta loog yahay 7 ruux iyo dhaawac 15 kale kuwaas oo isugu jira dhinacyada halkaasii ku dagaalamaya maransa ka boqna isbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo ayaa waxa halkaasii warbixin naga siiyay dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay isduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo oo tiimam caafimaad u diray goobaha dagaaladaasi ka dhaceen waxa dhacday shaqaaqada aynu wada maqleynay agaasimuhu ka sheekeyay waxay maraysaa arintu meel iminka aanu gurmad u diray markay bilaabantayba ilaa xaliiba waa la soconay waxaanu diray dhaqtar iyo tiim ballaadhan dawooyinkii ambalaaskii iyo baanu diray intaas oo dhan oo iminka lafteeda ku hawl jira cusbitaalka ceelif weyn hawshii shaqadii ku jira nalalana soo socotiyey inay daweynayaan 15 qof oo dhaawac ah goobihii shaqaaqadu ka dhacdeena loo soo sheegay inay 7 qof ku dhinteen hadda cusbitaalka waxaa ku sugan oo yaala hal askari oo meyd ah qof kale oo askari oo dhaawacan waa la soo wadaa baa la yidhi marka kulli anagu saaka waxaan dirnay markii warkuna soo gaaray tiim caafimaad oo waliba bara saabku naga soo dalbaday inaan dirno isagoo goobta ku sugan tiimka caafimaad waanu dirnay wararkayna soo siinayaan hadda ceelif weyn bay ku sugan yihiin wararka aanu ka helayno iyagana waxay noo sheegayaan ilaa 15 qof oo dhaawaca inay jiraan dhimashana ilaa 7 qof ay jiraan dhanka kalena bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan deegaanka darar weyne ee gobolka Sanaag waxaanu ka wareysanay ugu horeynba xaaladda deegaankaasi waxaan ku sugannahay iminka oo aan mar weynaynimo toorkii dabadiisii meesha ilaalo darar weyne sidaa toor qabtaan waxa uu dagaalku bilaabmay shalay toddobaaro tii casharkii ayuu bilaabmay oo ka bilaabmay laba eeg oo kala ah labadaba degmada sii dhigtiin darar weyne iyo tugumin waxaa ku dhintay hal nin shalay toddobaaro darar weyne saddex nin oo dhaawacmeen iyo gabadh umula afartaas ayaa dhaawac darar weyne ahaas ahaa iyo ninkaa dhimashada ee isla iyo shalay toddobaaro nin ama laba ayaa loo sheegay inay ku dhinteen meesha in dooro mushkilaanka kala badbaadin waxaa naga dhintay hal nin oo askari ah oo aan shaqeynayo waxa kale oo goobta aanu dhimasho ku tagnay 7 xubnood oo maxamed awaaye dhimasho ah 8 xubnood 8 ayaa dhintay maxamed ayaa u naxariisto waxaad sheegtay in gaarigaaga rasaas ku dhacday wararka qaarna waxay sheegayaan in staafkaagii u dhaawacmay maxaa weyn maaha waa ku dhacday rasaas badan anigoo ku dhex jegna laakiin waa iska yiini inan shay staafka ayaa kiilanaa kamid a ayaa waxay wasan lafyar maaha wax dhaawacan ku dalin tiradiisa maaha waa nin aad u badan oo gudoomiye haddii dadka la dhaariyey oo odayaashii la dhaariyey oo xukuumaddu timi oo wasiiro yimaadeen maxaa sababay baa la leeyahay oo iminka in dagaalku mar labaad labadii beelood dib uga qarxo waxa uu leeyahay sheydaanku marka uu shaqeynaya sheydaan uu balaa tilmaamo waxba lagu sheegi karo lama ohan karo xabaa waana loo fadhiyey kadiyo miyo ahadii ugu dambeyntii maxaa idinka qorshaysan ka xukuumad ahaan waxaan nagu qorshaysan sidaanu maanta u kala badbaadinay in aan ilaahay baan badbaado lahaye aanu gacan runtii marka hore abdi cidii diidan aanu gacantala ku qabanno oo cidda dowladda aanu isugu gelino oo aanan abdi u tolin cidda kaldara aanu ku arinay aba kabsooni la-aan aanu geenooda dafagooda gaadiidkooda intaba waa qabanaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo